السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنو وناكسن داو دميل والبواد نقد داو نيسو كسو دواو تلاح ميديا فضلا هدياد نقع صبتاي سبسكراب سارو سادو لسو اعتبرنا مشدان هلكان كسو دينو هدي اعتهرينو لجوك تينا فيديو غان لايك سار سينا شرقري ولو ذاك اسعبت هذا kusoo dhawaaw sheekadii waa suuga iyo warsame socdaalkii 30 maalmood qaybteedii 12aad qaybta 12aad sheekadu waxay ino joogtay hadaad magaalada tagtid waxaad arkaysaa caalim faasiq ah caami duub leh carmal timo badan iyo caruur shaash leh iyadoo sheekadii jahala adahay ayuu dirin intuu saacadii fiirshay warsamo hoos u la hadlay isagoona markiiba waa sugu sheegay in dirir qur'aan la saarayo waa suge waxaa lagu marti qaaday inuu qur'aan akhriskaas ka soo qayb galo si wanaagsanna ay odayaasha maalintaas u sheekaystaan maxaa yeelay ayuu warsamo yidhi waxaa lagu maahmaahaa war sal ayaa looga dhergaa biyana sacab salaana xusul halkaas ayay iska raaceen labadii oday iyo dirir waxaana la socday wiil yar oo u waday laba neefaari ah oo ay suuqa ka soo iibiyeen wiilkii yaraa wuxuu riyihii marsiiyey waddada maxamuud xarbi maxaa yeelay ma aqoonin jidka loo mara degmada holwadaag shaqada xariglinimada oo ku cusub daraaddeed inta wiilku qaladkaas ku kacayo dirir iyo odayaashii waxay ku hoolanaayeen waa suge oo inta xarig lugta u galay isagoo ka tallaabsanaya suuqa ilinkiisa ku kufay goor dambe ayaa arrintii la ogaaday oo dirir wiilkii ka daba orday odayaashiina ku yidhi hayga harinina waa suge dhibaato sidaas ihima gaarin cagihiisa ayuuna halkii ugu wuxuu dirir saanta boobo isagoo odayaashiina oo cag dhigaya wuxuu wiilkii ugu daba tegay isbeddelka baabuurta oo ku ag yaala tiyaatarka ummadda nasiib darro ayagoo aan iska daba imaan ayaa tagsiilo labadii riyood mid dhabarka ka jabshay wiilkii yaraana inta uu jug siiyey garab wax ka gaarsiiyey waa suge iyo warsame markii oo tagsiilaha dhibaatadaas geystay ayay intay meel fog ka arkeen saanboob dhiilo ku jirto muddo gaaban ku soo gaareen meeshii shilka ka dhacay ardaydii dugsiyada fanaaniintii tiyaatar iyo dadweynihii jidka maraayey intuba waxay ku soo aruureen goobtii shilka waa suge iyo warsame markii arkeen dadka faraha badan oo dirir ku hareereysan ayuu mid weliba inta marada xaytay ushiina la baxay oo dagaal u diyaar garoobay iyadoo laysku il daran yahay ayaa waxaa soo yeeray wiishkii booliiska waddooyinka markaasaa dadkii dib u wada gurteen xaajadiina raggii iska lahaa la wareegay tagsiilihii waxay booliiska amreen inuu wiilka irida dhaawaca ah baabuurka ku qaado waxaana laysku raacay fiiska booliiska waddooyinka intii aan goobtii laga dhaqaaqin ayuu dirir odayaashii ku yidhi aqalkii sii taga oo sii geeya rida aan dhaawaca ahayn odayaashii hadalkaas ma aqbalin sababta ay ku diideena waxaa ka maamaahay waa suge oo yidhi dirirow wixii laysla sheegtaa ama laysku sheegtaa waxay u baahan yihiin shan waxyaalood nin sheegta nin lagu sheegto shahaado marag fura shiiq xugmiya iyo sharka matiiro fuliya warsame ayaa isagana markiisa hadalkii qaatay oo yidhi dirirow soo meesha la tegaayo rag kuma doodayo xis iyo sharci mid un xaajadu ku dhammaan mayso soo madax ama mooro mid un qaadan mayno mase kula tahay meel intaasoo waxyaalood ka dhacayaan in loogu maarmi karo waa suge iyo warsame soo hore uma maqlin gabagii sayid maxamed oo ahaa shir agoogay waayeel abyamay talaasha yowday irdu jiq ah albaabisku xidhan ee la bixin waayey xaajada afraha duubatay loo almi waayey nin aqoon leh aw iyo haddii odayo loo geeyo inkastoo ayaan iyo ayaan amarka loo guulo ninkii maalinta ka arinshaa aaqil sooma aha dirir odayaashii waa u taag waayey halkaas ayayna iska wada raaceen nasiib darro markii xafiiskii la tegay waa suge iyo warsame albaabkii ayaa lagu celiyey si weyn ayayna odayaashii amuurtaas ugu xumaadeen ayagoo u qaatay sharaf darro loola qasday oo aanu mudankooda ahayn dirir iyo tagsiilihii dood dheer ayaa dhex martay laakiin dirir ayaa markii dambe si odaynimo ah xaajadii ugu taliyey isagoo yidhi markii horeba waxaan
aridan usoo iibsaday inaan ku duceysto ee uguma talagalin dhaqaal sida awgeed waa ku qunsan karaa dantii aa ka lahaa mar haddiiba ay nooshahay. Dirir wuxuu intaa raaciyey inuusan waxba u haysan tagsiilihii, markaas ayaa xaajadii fududaatay. Booliskii ayaa iyaguna dhankoodii xaajadii ka fuliyey oo wiilkii yaraa dhakhtar u diray si dhibkiisa loo soo qiimeeyo ama loo qiyaaso, tagsiilihiina ka qaaday xaashiyihii baabuur wadidda. Inta wax lakala hubsanayo, sidaas ayayna xaajadii shilka ku dhammaatay. Odayaashii waxay iska fadhiyeen dibadda ayagoo carabistood la ah, laakiin waxay haddana ayaka la tahay in maslax ama marag mid uun loogu yeeri doono. intaas waxay noogu dhammaaday qaybtii 11aad ee sheekadii waa sugay warsame ee socdaalkii 30 maalmood. fadlan haddii aad janaalkiina ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad horay inoola joogtayna fiidiyogan like saar, siina sheergarey oo la wadaag asxaabtaada.